الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال مالك استوى توكتان كونتها بونا وعنا ونكسن كنا سود وذا برامج كيجو جاي قلب ونكسن قلب طور بعه داوديال برامج كنا نحسي وذكرى إن كنت هدية أنا كنا مع يوم أحد عدي والله هاي قلب ونكسن ما حد كنا سود وبرامج كه ويا هاي داوديال سيد عدد برامج كنا waxa aan ku soo qaadanay su'aalo kala duwan oo qayb kala gudisan ka kooban sida arrimaha diinta kuwa iyagu taariikhda caalamka iyo kuwa iyagu ku xoojinayno qoraalka iyo akhrinta fur Soomaaliga. Haddaba su'aashada ugu horreysa ee barnaamijkan ayaa iyadu ah mid qayb liba ka qaadata xagga barashada higaada xuruufta afka Soomaaliga. Su'aashaasina waxay tahay higaada xuruufta ereyadan ereyadaas oo aynu idin tusin ama qoraalkooga idin soo dhigin balse anigoo nimca ayaa idinku celin doona. Maantana waxay yihiin liin, libin iyo layd. Libin, liin iyo layd sidaad u dhadhaminaysaanba xarafyo midaa ayay ka kooban yihiin ambaa ka bilaabmayaan balse dhammaadkooga ayaa kala duwan. Libin, liin iyo layd saddexda erey aad soo raadinaysaan. Qaybaha kale ee barnaamijkeedii mahad inoo soo diyaariyo ayaan dhextaal ahaan idinku soo dhoweynayaa. Hayma galab wanaagsan nimco. Waxaan leenahay daawadayaasha meel kasta ay daafaha dunida ka joogaan kusoo dhawaada barnaamijkii haatana kale u barateen galab wanaagsan iyo googa oo dhacdooyinka nimco tooska ahayn ama telefishinada iyo wargeysyaasha caalamka loogu qoro laakiin lagu soo qaaday wararka ayaan xagga hore ku soo qaadanaa. La yaabka dunidan kama maqno waxa hore u sheegtay toogu horeysa soo qaato kulli waddanka Mareykanka ayaan ku badannay waan ugu horeysiinaynaa. Laakiin arrin xoog dee looga fajacay ayaa ka dhacday oo iminka fiidiyo aan arki doonaa. Waa nin magaciisa la yiraahdo Foreman, Trina Foreman la yiraahdo oo waddanka Mareykanka u dhashay oo da'diisa ay ku sheegeen wargeysyaasha caalamka 36 jir siduu isagu sheegay ayaa wuxuu ku googooyey xabxabka 26 xabudood oo xabxaba ayuu calooshiisa dusheeda ku googooyey si degdega eeg fiidiyoga saan arkayna nimcay. Waxa uu isticmaalaya waa seef weyn, waa seef dheer, waa fiidiyo iminka. Alo, way hay joogmaada. Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مقعد فضل مقعد وارثني بلانو قصد بلاشك حيابلو هاي جوابها ما جاد سودا جاد لين هاي والا يلا باي يلا هاي لين والا هاي اي هاي با يلا باي يلا ليت ليتنا والا يا يدا أدبان ما سنتاي وراشي. Marka la ayaa ugu celinaya tiibar xaqiiq iyo jiraa oo qancinno ambalay ambalayaan kale ahay liin wala shaqal dheer oo i ah ama laba i ah na libin wala i ba i iyo na leedna wala a iyo iyo da aad bay u mahadsan tahay. Su'aasha labaad barnaamijkan ugu gudbaya waxay tahayna googa wax carab kala hadlayn ilaa madaxa laga jaro. Uu carab leeyahay ma hadli karo ilaa carabka laga jaro saas uu ku hadlay. Hay mahad nimco ninkii Foreman da'diisa 36 jir lagu qiyaasay arrinta layaabka leh ama dadka qaarkood ay ka fajacayaanba waxa uu ku kacay wax weeyaan saan sawirka ka arkayna fiidiyooga inuu intuu dhabarka u seexday saaf ama bilaabo sida ku yaqaanin dheer intuu soo qaatay ayuu maad aragtay ku jarjaraya xabxab mar keliya waliba xabxabkaad garanaysid awood yacni culayskiisa iyo intuu leeyahay ayaa la dul dhigayaa caloosha markaa mar keliya ku jiidayaa labo ayuu kala jarayaa kama baqaya in calooshiisa baasha u dhaafto oo dee isaga dhanba ay labo kala goyso. Waa seef aad loo maaragtay lisay mar keliya mu dhexmaranayaa saan u arkayna fiidiyooga dheer isagoo ku arkayno waa la dul dhigayaa uun uu ku dhufnaya mar keliya dhag daqiiqad hal daqiiqo gudaheed ayuu googooyey
علوشی سدوشی سیستم کیم کنار کینی قاب کی لح یعنی لح یه لواط نحبوز و هل دقیق بوده هد ایو لح یه لواط نحبوز کجا جرای علوشی سدوشی ده فورمن مرگ حال کامو حکومت لندم عی نیکی اگه تاریخ دیره تاریخ عالم کم نیکی اگه مارکتی وقتی دوی اما وقتی ایر ایها حب بگویی ولی بق مل حلسه علوشی و مدقی دوشی دیو حی مارکتی این تو لادول دیگه حال دقیق بوده هد ولا بابا یا مرکلی بگو جیدیه لواگرمای مرکلی بگو جیدیه مرکان نیکا ولویی دیه نمای ورگیساش عالم که ورستن حالا گیر میاد کب قیم مرقون این مارکتی ای کجاستی بتو اما ما تو بره را اصلا قاطع نیتن کل صورتی این تلاش سیدو هر شی حیبوط ولویی دیه دی و کل قف کستیم که مسکنی سکد کل حدوریس و کل یه مرکی یوه ریس عرضه کو کعبی نتو یعنی دور مرقون که ری و انسان کوی حیمی و جرین آد سوت این قف کم کسای سوت جابیو ایو کن نقدا ولی راه مارکتی پرفیشنال ما حرف دی کن نقدا نیکو کلی مرکی یوه ریس لبا عفسي إجمع هي بقولي يسوع تو آ سير إن قاب كان وجودي أيان قرني يقولي واسو يسولي يسقو أيان قرني إني علوش إذا قرين لكن قف كيو فرصة صورك نكان نين مارك تي أو فرصة يبقى علوش اسمه هنا وحب وجودي يو يعني جديد تانك وكتير عير هذا اسمه ما بقو عير ما بقو عير حابك حابك أنت لك هاي أذكاية وين أيو مركل يوم وجودي أروح مرا يلايو مركل نكان صحلك هو تاريخ وقلي لما نقول إنه تبرق قطو قرن يو لكن تار أنت أنت كسيا بسي دونك وتهوي تاريخ كنا وكسيا بنا تهوي وفورم ويان وصدق يجي حدجر إن تايو ولي والدقيقة كلية ليه يلا ما تحب حلا تايو تبر حوجن سواق تبر حوجن وحل وليه الجبرسي وحل ليه يلا ما تحب كوجيني معناها دقيقة دور كي الجبرسي بس دور حب كوجيني صح و و أرين إن أذ وإن ضدكي أردن أيوة فجعني معي وأنا اللي ضيعه ها أي إن طلبات هذا نقلنا وي ووضعك مصر نوعي أفريقاني مني يلوذها عربت إسلامك إن وضعك مصر أرين مع المهن أردن لوج يعني براي برشيدة حوج لوجها يشيك كده ذا يتلفشين هذا عالم كمبيلا قاركود لوجا جورمي أياك نعمي مقالة ده معركة إسماعيلية اللي راهو نن إن دقدي سا إن وحال وقياس إلا يدور يصدن ومعلن نمعي أيو أها محمد جمال بلي رامي عيسى نكاس سدى أي شيء جيان فهمي سو أما قيس كيس أي شيء جيان تضوب بلاد بي لعين وأصور كسر مارك نامي كوني كوين تضوب بلاد أي وين جاني عرب مشهور لي مارك مارك دور بلاد ومقيني هاي أي ما دركتي يرهن دي نكمل مرة أورين تي دول كلو كيديو دكاترة دكتورة دا ميتك قرار کلوگو کردیم ایت که ها و این مارکت تکتین و دکبر دین ده یکو باره ای دختر که وحی تگین دختر که اسماعیلیا لیره هم عیسی ای تگین وحی کار کرد نینکی نینو یا گونه میده لکن نینکی ما مرد میسوم یحیی تشکر نینکی نینو یا گونه میده ارکن حال کی به مارکت ده سه هم و اینا که یکی بیرهین و آقف آقف لگر لعابی سکون دوستی سیه لون سیب کو قاتن عاستن مکا یکو محیی مودیان این نیکی دنای معنی که ها و دسا و خود انتای و مارکتی لعاس این بودیا و نیکو مکا مسکح دلویر جرالی حنوم بیر لها مکا سلاوی دی وندوری نو میلها کوه اللابی و خود انتی تا دو بلود که دیب ایمی کو صبح نمع نیکی نیکی آلوگوین ایام باسکی میدی حافظ ساگلی داد که محی امیسی هی ویس حین دولد دوی که مارکتی وحی قانون ندام کمید کولها و دوی که مرین ویس الام حکم دولی گیین و نیکن دنتای و ویس حین مشار كيسي لترد ولا قديم. عارنتي محيكون نقطة فجيع سو. ده كي مارك تي قويس كيسي. عارنتي باب بوليس كي شكله يقدر. بارتهم على قديم. وحلو قديم كان إنه ديمب. أو سكب حصده إنه بورها سكيج جري. أو يتعودن سكان ولا. لكن نكان أي عسان وهانين سجي ونوك. وده سجن على قرن لاو سندبرك زجري. مركا إن ورگیسیاش عالم کو حیره هیوانی که تداو بلاد موتنا اسان ولادی یعنی کو قریان این عنوان که ورگیسیاش عالم که صدای مارکتی ورگیس که الودن لیره الودن کم سرکس صبحی ایارن تن کس صبحی گنی اسکی نیوسی و رفتن ملک لوی کو قرین نیکن نمعی ادون کردم که فجعیه این امی کنی که ولگوری سعیه دور دیو حیوس وعده سی شقدیسی اینو دیو معلم دو بلابو میشه کسی دیو ولگو بلابی و محمد جمال عایش وین
لكن شيء كذي سي لايم كده حصل عتبره بلش ده إيوه إن دمان ورجيسياشة إيوه تلفزيون ده وده كمصر إيوه عالم ككلبا وده وارين وارد على دورك قاركود لكن تنا أكلت ذي وولي بين توقف أي آخر استان ورجيسياشة عالم كسالة وهاضلي وولي بالدولة ده سلوك تاين معركة ولا صحيح أيوه حاو حتى قويس كده إن أي وقاين ومر كل يوم كيف جعيس والنفطين لقى قوست لقى قوست وواح معركة في جعيسة وقبل كسقاسق ليراه برجع وضع كمصر كوتا كويلا دجان كيرة كفرس حسر ليراه أيون كان قلي واي وقاعد جوح بان مقرا يعني سلام عليكم هلو هلو سلام عليكم عليكم السلام ما قاعد أقفل لهم نوح جوابت ما حتى نوح نوح عبدالله وكلونك واي أكبر واحد ما نوحو واد قرس قرسودي واد قرنويدي سودة ذا البنقل هاي طاوضي المركلة تاني دينش العيوم سواش وحي هاي واح عرب كلا يعني هل دين إلا مضح لك تشرو صوهرة كلون كروين قويدي قاسسكي لالي جوابها قلتك سياد وفايدي ستان فرصة داس هاي مهد نوعي حق أبو ماركتي محمد عايش أما محمد جمال عايش صح هل كان ماركتي ودي فرصة جديدة ينول جديدة أو بال عصبة وكم بلاوي نحن بالي علينا هاي أنا كنا ده مارك تي أرنتي فرحت بجلسي حتى قيس كيسي صح يو ده فرب لكن هو حق لا يسوي ديس مدن قال إنك هو أحسن إسأجنا ولا رادين يا قف ده إسأجنا أرنتن بلو ها هذا مارك تي دعوة وأرن كلا عصبة دهنا إنه قرصة نبعي تصدحات عن قلنا أرنت تصدحات وأرن ودن كإنجليز كنا عادي وأرين أد وير دعوة يعني معناها بدك مرة على دمك قبل ده أنا أركي نمك هو جيجا وليحي لو تنجر مجيء حلي رابيسان سامسونج بليرة مجيء ودك كريس كورش أول لطاي وح الله وح يجا شيء جاي عملية أما مرك تي أوبراسيون أما جهتان أي جا شيء يدو وقت تجي أي دل ماذا أي قريب على وش هذا يعني دور لا أفر بلاد أي مركز درين تي حاجة دبعت حاجة على وش المهرة وحال يري إلا يو تدوبلد قد تدوبلد مكه قدي أي اللي يري المهرة إسكوس على وش لف دبرتيس أي بروبلم كليه لف تدبر مرت أدر لا ما حكوا حرن أي مركز دبعت كليه حاجة عف مدد مركز وحبي بهاي هي إن لقلا ولا سوها جيو هذي كله المها يسوع مو يدو دلنا يا واسد دكتور كي إنجليز كله. قبضي واحد كله ده وان جاوي ما أنا علاش يجو جرو أياد جحتان كده حيني سينسقة ها بالعير. هل كي بمركز أي كوي شيء جحتان كي قبضي يدي أو علاش كوس دلمي يرا أيا أفر ساعة أي شيء قلتان. يشوف ما هاد لا يبكى الدنيا السلام عليكم. على سلام الله بركات. هاي برسول دومك عاقة. مقعي وحل ليرة ذا إلياس في ليرة إلياس جوابت محن عن وحويجي وصغد ويجي واي صغد مقر صغد هاي أكبر لقوح ما إلياس واتقرن ويدي مركلة تسود ده المركلة لنا وندقو عليون وح عرب كلا وان هلين إلا ما ضح لقى تشرو هاي مهد إلا على وشو كتشرع ها او قالين وباهن او ليلي هي عافيمات كيسا كوجيره سداس انت او سو دلن ان لا غارو ليلي ربعي ان ارنتي هويدي دنيد اي ماغعيغا اي شيغني امين سامسونج اما بي سامسونج ايا كيابت لكن كو قصفراتي ماكا لا غعبسيدي اديغان هليس كو جيرتا اسغان هليس كو جيرا وي ياشي افر ساعه اي قادتي قليتانكي ان دكتورادو waxay sheegayna way waxeyeen oo aha inuu ilmaha yar iyada ma aha in qalisa wax loo waxeynayo waa ilmaha riiximkeega ku dhex jira makan ku dhex jira iyaa ma aragtay dhabarka waliba loo si qaliyay oo loo hagaajiyay laf dhabarta way ku guuleysteen sayimka sheegayaan in ilmihi yaraan ma aragtay si fiican uu soo dhalin doonaa walaa leeyahay in iyada caafimaadkeega way buuxdaan waxay caafimaadkeega iyaduna aad u fiican tahay marka imika ka warmeysa wagiisasho caalamka ay u sheegaysaa oo gabadha ay isleedahay ma aragtay aad u faraxsanahay markuu guuleysto naxsanaa walaa leeyahay
oo arintan waxay ila noqotay tiri wax ma aragtay dhici karin yani marka laga leeyahay ilmaha calooshada ku dhex jira ayaa ma aragtay in isaga wuliba qalitaan loo sii waxaynaya waa halis adigii ma ahayn xitaa laftii ma idin dhulka saadeen nool marka qalin loo sameeyo waa qof marku leeyahay sax dareen kale uu leeyahay uu cabsoonayaa qaymiyo calaash ku jira een dhaqtarka ay arintan nimca ka dhacday waxa weeyaan waa dhaqtarka wadanka Greece ku yaala ee magaciisa la yiraahdo Great Armon Armon waxa leeyahay heerkaas cilmiga ka taaganahay ha ilmo calaash ku jira wiil dhalin doktorkii uu xiyeena Dominic Thompson ba la yiraahdo isaga waa la wareys laftigiisa nimcay waxa laga yiri een maamarkii kuugu horeysa een inaad ku kacsid arin noocana yaani saad u dhireeg yaani dhireenanta inta laga ku lahayd ee ku faraxsanayd waliba inaad u sameysid gabadha ku karsoonayd waliba ee markii may weeri een waxa ka dhacday kulay 200 yaani ilaa 200 oo ilmood sanadkiiba ayaa wadanka Greece ka intaa kale ka dhacday weeri een anaga kan ba sheegay wadanka laakiin waan waxaynaa weeri marka arintan waa wax ma aragtay aniga igu cusub ma ahayn buu doktorka la yahay een dhaqtarka gabadha Dominic ka binaa'anku hadbada xaaladu ku sugan waxay wax ku bartaa ha een way marka dhacdadan waxay la yaab noqotay wax weeyaan waxay noqotay waa ilmihii ugu horeeyay isagoo caloosha hooyada ku jira jeexitaan loo wixiyay noqotay nucay sidaa bay u soo gashay dhacdooyinka dunida oo waliba wargeysyada caalamku aad ay uga waramayaan een sawir markii markii goorays dad fara badan oo hadda daawanaya TV-gana waa markii goorays markii goorays marka qorba baa aqbali waay baan filayaa anaka dhanba ilaa imika hadii ma aragtay aan ka arkin wargeysi aan garanayna magacaantoodu oo de iyo telefishan oo waweyn oo ha xaqiiqda soo sheegay markan hadaan ka arkin de oo sheekada meelaha aan ka arki lahayn qof kasta oo isweydiinaya in Facebook oo qoraday ku qornay lahayn ama meelaha Twitter ka arki lahayn waxaan oran lahayn war waxaan wax xaqiiq ma ahayn laakiin doktorkii ba hadlaya Dominic ba hadlaya gabadhii ba la weydiinaya shucurteeda xitaa saacadda intii qalad ee qalitaanka dhaqtarkii magaciisa la sheegaya Great Armon 4 saac ayaa arinta lagu fuliyay waxa kale oo la sheegaya xitaa in salaam aleekum wa aleekum assalaam magacaaga fadlan qalinka wulo waa qalin qalinka way yahay qalinka bay tribal gabadhaanu fudeydino iyo hambalye baan kale waa qalinka quriga laag aad u taqaanan kaayoga ee shaashada saddexaad baan ugu gudbayaa waxay taana wax hadii aad midig u rogto ooya hadii aad bidix u rogtana aamusa way ma nimcay intan inta kale aan u gelin su'aal bal weydii doktorka wax laga yiri haduu kusoo dhalan lahaa oo aad aad u waxayn qalitaankaas dhibaato maxay soo gaar laa ilmaayr wuxuu ku leeyahay kow maskaxdu qayb ay fariisan lahayd laba xagga ma aragtay madaqraha ayuu dhibaato ka qabil lahayo soo saarkii soo saari lahaa ma aragtay kaadida ama ma aragtay sindada waxa si fiican ma martin kaadida haystayna problem marka dhibaato ay farabadan ninka tiriyay laakiin imi ku wixii odhan way ka badbaado ku leeyahay ilmahaana ma aragtay waan rajaynaynaa in ma aragtay si fiican uu soo dhashay marka hambal yaa leenahay Dominic iyo hooyadii Samson iyo dhaqtarkaba way weedaasi niyadeeda waan sugaynaa ilmaha bal magac aroo bixiyo waxa uu waan daba soconaynaa nimcay haduu ilaahay gaarsiiyo arrimaha farabadan maxaa kala dhinaysa waxaan u hayaa nimcay arrin la yaab leh wadanka Jabaanka Masar Mareykanka Jabaan iyo teknolojiga iyo Ingiriis Soomaayn Jabaan iyo teknolojiga waxaan ugu badatay nimcay baaskiilka dowla maxayba kii ugu dambeeyay wuxuu ahaa baaskiilka la afuufayo dhawarka iska sidaysan yaad aan sheegnay subsidi maanta arinta ka duwan tahay waxaa laga arkay wadanka Jabaanka kaluunka nooca toonada la yiraahdo ka ugu qaalisan adduunka ama si kale hadaan u dhigno kii ugu qaalisnaa waa sawirka san arkayno ee la iibsado kaluun adduun ahaan kaluunkii maaragtay lagu iibsaday wadanka Jabaanka dhacday waa maalin dhow toddobaadkii hore ayay arinta ka dhacday magaciisa kaluunkan toonaa ama magaciisa la yiraahdo qaybta toonada ku yimid yahay suuqa lagu iibiyana wuxuu magaciisa la yiraahaa Toyosu ayaa la yiraahaa oo caasimadda Jabaanka ee Tokyo ay ku yaalaa ee misaal asinaya waa su'aashaas la wada sugayay la isweydiinayay nimcay waa kaluun aad weyn laakiin qaali baa lagu leeyahay waa kaluunka adduunka ugu qaalisan macnaha qof kasta inta ku fikiraya qiimaha imika uu isweydiin karaa laakiin wax caqliga gal kariin lacagta Jabaanka hadda lagu qiyaaso 1 milyan iyo 800 kun oo lacagta Jabaanka ah
lacag jabaanka wuxuu noqonayaa 103 milyan oo yin lacag jabaanka dollar. Hadaan madilno waxbada kaluunka hal milyan iyo 800 oo kun oo dollar ayaa iibsaday. Ninkay iibsaday muxuu ku falayaa? Ma maqaaxiyu leeyahay mise hoteel uu leeyahay? Inta dhamo su'aalaha maarta meesha taalla. Nicoy, assalaamu calaykum. Alo, assalaamu calaykum. Calaykum assalaam waraxma. Magacaaga fadlan? Oona cabdillaahi baa la ydhaha. Jawaabta maxaad u malayn? Cabdillaahi baa la ydhaha oran. Su'aasha waxaan odhan lahaa waa furaha gaariga. Hambalyo hambalyo baan ka lahay oo ku guulaystay cabdillaahi waa furaha gaariga. Su'aashada afraad baa waxay tahay wax asalkoodu yahay biyo, haddana se waxaa dila unsila biyahaas. Biyo baa ka abuurmaa, biyuhuna way dileen. Codkoogu waa biyo, dhalashadooduna waa biyo. Hay mahad. Kalluunkii maryuunka socday. waxaan kasoo xigelinay nimcoy kanaal channelka la yiraahdo magaciisa Channel News Asia la yiraahdo ayaan arintan wax ka qorayheed. Wuxuu ku leeyahay suuqa Tuyusu la yiraahdo magaciisa ayaa lagu iibinayay ninka iibsaday lacagta bixiyay waxa magaciisa la yiraahdo Hukiyoshi Kimura la yiraahdo magaciisa waa nin Jabaan. Wuxuu leeyahay dhowr maqaayadood oo caasimadda Tokyo ku yaalla oo caana oo magacooga la yiraahdo Zenmai. Maqaayadaha Sanmai la yiraahdo ayuu ninkan leeyahay. Waa ninkan Kimura ee iibsaday kalluunkaas. Qiimo ahaanna kalluunkaas wuxuu ku iibsaday waa xabadii kalluunka sawirkiisa arkaynay 1,800,000 oo kun oo dollarka Mareykanka. 1,800,000 oo kun oo dollar oo lacagta Jabaanka 103 milyan ha la dhiganta. Waa kalluunkaan arkay dhaweeyaan. Su'aal kale la weydiiyey, adiga dad kalluunka ku heysatay sidaas kilo kilo nagu iibada laga yiraahdo maxaad ku iibi laga yiri ninkii? Wuxuu ku leeyahay kalluunka horta miisaankiisa wuxuu leeyahay wiiri 206 kilogram weeyaan buu yiri. 206 kilogram. Yiichuba, assalaamu calaykum. Alo, assalaamu calaykum. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaaga fadlan? Farduusa la yiraahdo walaal. Jawaabtu maxay noqon? Waa baraf weyn. Hambalyo hambalyo ka lahay barafka ayaa tahay jawaab saxsan. Farduusa waad ku mahadsantahay su'aashaas shanaad. Wax la dhibsado ama la dhibsado? Waana la dhibsadaa, waana la dhibsadaa, dhinac kalena waa la dheefsadaa. Adu wax dhib iyo dheef bale suuraadi ahay. Nimcoy, waxaa laga yiri kalluunka intaad ku iibsatay 1,000,000 dollar ku iibsatay, kilogiisana ku sheegtay 206 kilo aad ku sheegtay, kilo kilo nagu iibada laga yiraaho imisaad ku iibin lahayd? Macnaha ama maqaayadii aad Zenmai aad ku karisidba qofkii imisaad kaga iibin lahayd? Magaa wuxuu ku leeyahay kilogii waxaan seenayaa yiri anigu 700,000 oo lacagta waddanka Jabaanka ah, qiimo ahaana lagu qadaro 6,500 oo dollar halkii kilo. 6,500 oo dollar lacag qiimahaygu ah ayaan halkii kilo ku iibinayaa. Waa odaygii Kimura waxaa arintaa leh maqaayadda Sanmaile ee iibsaday kalluunka. Su'aal kale la weydiiyey, ma waxaad iibsatay in maaragtay kalluunkan aad kaysid oo aad iibisid mise ujeeddo kale iibsatay? Wuxuu ku leeyahay aniga arrimaha noocan aan ka helaa wiil dhaqan baan iska leh. Mar horena waxaan u iibsaday ku leeyahay kalluumo noocaya oo waxaan raadiyaa ku leeyahay ka ugu qiimo badan la adduunka. Malaha magac buu raadiyaa wala nimcoy sigurkiisa caalamka looga sheego. Laakiin kan iminka aan sheegnay uu ka qiimo yara ayuu yiri. Assalaamu calaykum. Calaykum assalaam salaam barakaatuh. Magacaaga fadlan? Cadoosh baan dhahaa walaal. Jawaabtu maxay tahay Cadoosh? Waa qoraxda weyn. Qoraxda weyn. Hambalyaan ka lahay Cadoosh waa ku guuleystay daawadayaal. Waa qoraxda, marna waa la dhibsadaa, marna waa la dheefsadaa,
oo caafimaad baa ku jira la yiraahdo Soomaa ah marna waa la dibsadaa inta kuleerkeega ma hoos joogi kartid su'aashada lixaad baan ugu gudbi wax diigayo oo aan dhalin waa u dhigaa laakiin ma dhalayo hay maad nimcoy marka wuxuu kuleey 2013kii ayaan ma aragtay aan ku kacarintan laakiin qiimo ahaan kan aan maanta iibsaday ayaa igala qiimo badan buu yiri oo de maan gaarin markaas waxa qaaligu ku iibsaday oo haddana qaaligu ku soo iibinayaa way ka baxdaaba way ka kulli kulli waa nin caana oo maqaayado farbadan oo silsilad ahaan waxa jira wax qaali aan cunay iyo wax qaali iibsan ka sii iibsaday sii iibsaday waa magac raadis zan bay u leeyahay baqaxyaasha ay ku yala Tokyo marka waana suugayay ugu leeyahay waxyaabo kale inay soo baxaan oo de aan wayagu kalumaysiga soo heereba kalunkan ayaaba ka siiya badan ma isaga u soo telefoonayaan baan sari sidee yaani ninkani suu marka ma la ogyahay in laga qaadanayo suuqa Tiyusu dad badan oo dadka Jabaanka jooga kulli suuqan ii jooga assalaamu alaykum alaykum assalaam ma hadiya nimco nimcad ma sheegteen waan sheegnaa soo dhawaynaa soo dhawaynaa waan dhawahay wax dhiigayo oo nan dhalib aad tiri Soomaa sax waxaan de u naqaanay aanba googalayso ku ciyaari jirnay geedaha quraca malmaleeyo oo baa la yiraahdo wax sida dhiiga abay leedahay waa adaa lagu tala galay garanayaa ay taa hadaynahay ma garanayaa hadaan gartana hada isla hadaan garay waa ina waa garsa garsa aad baad ma san taamin Ahmed su'aashaadu u dambaysay barnaamijka yaa balay baan kale ahay waa geedka quraca aad baad u maadsan tahay waan ku waanbaleenayaa wax dhiigay oo aan dhalin waa sida ay sheegtay habka uu macneysan waa habka uu saxtana daawadayaal ma hadal kalluunkaasi ma warbixin kara kugu haray haddaan taa ka baxna sii lagu dambeysanay wacay hay bal adigaa ta kugu dambeysay ha waqti coronavirus ku jirnaa hay dhacdooyinka badanka waa inaan wax ku soo darnaa dhacdada coronavirus ka ma maqnaanaysanay wacay wadankan Denmark arin la yaab la ayaa maragtay ka jirta waliba gaar ahaan jasiirad yar oo ama il yar oo magaci leeyahay Faro oo gobol gobolada kamida maragtay wadanka Denmark kamida waxa lagu kacay in ka badan 250 maxaan dhahnaa American mise American baan dhahnaa baalka sawirkiisa aan keenno ayaa maragtay mar kaliya waa dhaqan ay leeyihiin ayay wala qowracayaan dikad ay waxa hayd fadda geerkayga way loo boqol iyo koton niri ayaa mar kaliya ay wala qowraceen ilaa badii ay isbedishay wala casaan san markay nimka wadiik ha sawirka qaar koodan ku cudur daaranayna hadii xitaa dadka qaar kooda dhibsanaya nimcoy waa sida wararkan kaga soo qaadanay Euro News ee wargeyska la yiraahdo waa arin adduunku wax kasta oo ku dhacay nimcoy dad maragtay dhaqankoodu noocay ahayna adduunka ay ku jiraan in sanadkii maalin ay qalaan 250 nibiri noocaas kaluunka waliba noocaan arkayno ay waaweyn badda geerkayga intii soo gurtan ama cunay nibaan iyaku waa sadaw haddaad doontid qaado haddaad doontid iyaku kuwan qowracaya ujeedadoodu ma hayna cunanba intaabay ku farxayaan ay ka dhiganayaan waliba ma aragtay waa caado shaydaan waad qofka soo waxba kuma gacaabay kula nimcay wax la yaabo ha imaka arifley badtaas ilaahay ku abuuray ha kul iyo waxa la mooday inay soo goranayaan kalunkan caadigooda sida caadiga soo qaadanayaan ee loo cunayay laakiin markay bad dagaalkayga keenan bay day wala qowracayaan wuu isku dhawaynayaan oo ya waa caadi shaytaan waa caadi dadka shaytaan kan oo ku saafmay barnaamijka galabta taa wadayaal sidaasina badgeliyo yaa maana Allah. Thank you.